shalay muuse wuxuu ka qayb galay carwo caafimaad oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaan aniguna filayay dadkuna filayeen inuu kala hadlo wixii uu qabsoomay dhinaca caafimaadka muddadii uu xilka hayay iyo inuu kala hadlo cudurkii kuudiyaha ahaa ee gobolka Togdheer dadka badan ku laayay qaar badan oo jiifaan xanuunkaas hase yeeshee waxaa ii muuqday shalayto inaanu muuse xogayaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland madaxweyne kasta waxa laga filayaa maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa inuu xogayaal u noqdo xeerarka waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeerar anigu saxay oo lagu soo xulayay komishanka doorashooyinka qaranka xeerkii lagu aasaasay oo xeerka kaliya inuu leenahay nambarkiisana la yiraahdo badan baa maqasheen xeerkaas soo cidi ay tixraacayso waxa la yiraahdaa xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001 xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray baarlamaanka horeeyay waxaana saxeexay 8 December 2001 marxuum madaxweyne محمد حاجي إبراهيم عقال عبد الرحمن الرمسي نقولنا وانا هي هذا وانا ندي صوب بندق دونا مردو هدي لايك كردقو سيدي 10 سنة كهرباء حيد تاسي waxay na tusinaysaa inaan madaxweynuhu xogaa wahayn xeerarka dalka sababtaasna waxaas leeyahay waa sababta ugu weyn ee madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka indhahana uga ridayo waxa wada ogsoonaydeen in waranka jiray komishanka doorashooyinka qaranka labadii sane ee muuse madaxweynaha ahaa muddadaas 66 jeer baa la kulmay axsaabta qaranka iyo madaxweynuhuba waxaana lagu soo gabagabeeyay shir wada jir ah oo ka dhacay madaxtooyada oo lagu soo afjaray arintaas bishii July ee sanadkan baash caalamkuna goobjoog ka ahayd shacbiguna aad iyo aad u soo dhaweeyay heshiiskaas nuxurkiisu wuxuu ahaa in komishankii hore la bedelo mid cusubna la sameeyo muddada sanadii markaan isku haysanayna la isku diidaneen in komishanka la bedelo saxaafaduna waa intaasoo jeer bay isagoo hadlaya muuse dhageysatay uu diidanay inuu bedelo laakiin wuxuu lahaa awoodaan ku bedelo malihi xeeraan u tixraaco bedelkooda ma hayo laakiin marna kama murmin in la bedelo waxa la yaab leh in muuse isagoo tixraacay heshiiskaas iyo xeerkaba uu waraaq soo qoro axsaabta qaranka nuxurkeeduna yahay inaanu soo qorro xubno cusub oo komishankii hore bedela sida ka warqabtaana way ku dhaqmeen axsaabta qaranka iyo guurtiduba asayeeshee wuxuu soo magacaabay xubin ka mid ah xubnihii hore ee la duray ee muranku ka jiray waxa la yaab leh si uu dadka ugu qancinayo inay xubintaasi tahay xubin cusub
waxaa kaloo ku soo daray commissionka ninaan lagu muransanay inuu xisbiga kulmiye yahay taas oo uu reebayo xeerkii uu shalay tix raaciyay ee xeer number 2001 heshiiskii waxaad mooddaa inuu dafiray muuse waraaqadiisana talo miyuu dafiri doonaa ma wareegtadu soo qoray muuse iyo xisbiga kulmiye xukuumaddiisu waxay caadaysteen kuna soo celceliyaan in xisbiga wadani iyo taageerayaashiisu ay gacan saar la leeyihiin Soomaali weyn waxaan ummadda u sheegayaa in muuse iyo gacan yarayaashiisu u adeegsadaan ku celcelinta arrintaas kala qaybinta bulshada walaalaha ee reer Somaliland ee ahayd inay mideeyaan balse waxaan idin sheegayaa inay muuse shakhsiyan u dheer tahay arrinta adeegsigeedu inuu u jeedo beel gaar ah oo reer Somaliland ah danta uu ka leeyahayna tahay kala haynta iyo kala qaybinta ummadda reer Somaliland walaalaha ah arrintaas oo sun iyo waabeeyo ku ah dawladnimada sida dhaxalkana u cunaysa qarannimada iyo wadajirka Somaliland waxaanu cambaaraynaynaa si aan madawada ku jirin dhaqanka noocaas ah ee ku dhaqmayo madaxweyne qaran oo ay ahayd in ummadiisa mideeyo waxaana uga digaynaa haddii uu hore ugu macaashay kuna gaaray dadan siyaasi ah oo kooban ha ogaado maanta inay sababi karto kala dirka ummadda iyo burburinta qarannimada Somaliland ugu dambayn waxay noo cadaatay in muuse ku hayn waxaan ahayn muran iyo garnaqsi aan dhammaad lahayn haddaba mar haddii ay kaalintoodii gabeen golayaasha qaranka oo hawshan lahaa maanta taladu waxay u taallaa waxgaradka ummadda sida odayaasha dhaqanka culimada ururada bulshada abwaanada sharci yaqaanada saxaafadda iyo aqoonyahanka dalka inay isu tagaan si ay u badbaadiyaan qarannimada waana in la isugu yimaado madal qaran waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8 subaxnimo